بسم الله الرحمن الرحيم. آد بني السلام يا شعب يا سومالي ميل كستا يا قوب كستا يا حل كستا إني طيب وحن أغني سيدين ودوغ نحي واحد جرتين ين عالدون ليلة دو رغلق آقا أرمها الدين تا ولغوح ليها القيسة سوى وحكشة أغي من حرون تلقان كا سكول كا وارسو يو يتدور من ليلة دو haweenka lagu caawiyo taas ay isku maandhaafeen xukuumadda iyo dadka meelaha ismaal gashaday oo dowladana dhowr jeero horena ay isugu hor yimaadeen dhowr jeero horena loo xiray dhowr jeero horena loo hagartaamiyey taasoo wax weeye oo meelaha qaar oo mitilanba meesha xarunta dhaqanka oo iyadu wax weeye heer caalami ah oo iyadu umada shisheeye gacanta ku hayaan iyo hay-ado gaara oo magacyadu iminka aan halkan laga sheegi karay iyo meesha ay tadhowro kabarsano cawaantiyada haysato iyo iskuulka abaarso isaga yar yar iyo arday yar iyo ay iska dhigrigato isagu iska laakiin labada meelood ee ugu haliska badan leh waa tadhowr iyo meeshaha dhaqanka sina ognahay ninkaasoo la xiray berishii dambeeyey oo iminka sanad kula dhow xidhan ayaa waxaa hawshiisa galay dad muxsiniin ah oo cid walba leh oo soomaali oo dhan ka tirsan oo waxa weeye hawshiisa galay oo laamaha qaabilsan hadday tahay taliyayaasha biliiska hadday tahay wasiirada qaar iyo hadday tahay waddo kasta oo masabixi loo marayaba maray oo waxa weeye ku guuleystay in waxa weeye hawshiisii lasoo gebagabeeyo walow uu musabixu ku adkaystay markii odayaashii iyo dadkii isxil qaabay dhalinyaro iyo wadaado iyo dad dariilahay iyo isu xil qaabay cid walba leh oo waxa weeye uu ku andacooday in ninkan la mustaafuriyo ninkan waddanka laga saaro oo nuurigana aan ugu ambar bixiyo meelahaas uu iska qabto iskaga shaqo tago carabaha iyo meelaha taasoo waqtigan xaadirkaana meel loo baxaaba aanay jirin walaa carab walaa meel kale oo ay caalamkiiba caalam iska soo xirxidhmay oo nin walba goobtiisa heegan ilaahay ku geliyey la marayo alaayahal markaa hawshii lasoo gabagabay hawshii gabagabay maraysaa shalay iyo daraad ba wax la keenay maxkamadda iyadoo wax la doonaya in dhaqso haddii la yidhaahdo ay dadka muxsiniinta ku guuleysteen oo dhaqso loo sii dayn doono oo hawshiisuna dhaqso loo sii geyn doono dadkii uu kasoo jeedina diideen awaamir iyo shuruudo in lagu xiro saga walaydaa waxa ay waxaana kama hadli kartid halka halkaana ma mari kartid oo ay dhammaantood diideen inay shuruudaha yeelaan dadkiisii ehelkiisii minkii loo yeedhay iyo dadkii kale waayeelka ahba oo la yiri ninkan dadka waxba kama duwanaa wuxuu sheegaan hadday khalad tahayna lagu xiro hadday sax tahayna wax laga qabto oo halka iyaguna ay sii soo taageen laakiin falilaahi alxamdu hawshiisii meel aada iyo aada u fiican bay maraysaa si dhaqso ana faraha ayaa looga qaadayaa waynaynu u ducaynaynaa dadkii hawshaa galay ee ku guuleystay inay ka fardaabiyaan gacanta xaq daran ee iska haysatay aada iyo aada baan idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.